gudida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka saaxil iyo waliba culimada magaalada berbera ayaa kulan ay isugu yimaadeen xafiiska barasaabka gobolka saaxil waxay ku sheeciyeen in salaad iyo taraawiixda laga joojiyay in lagu tukado masaajidda magaalada berbera sheekh jimcaale maxamed xaashi iyo sheekh mustafa cali cumar oo ka mid a gudida caafimaadka ee gobolka ugu horreyn kulankaasi ka hadlay waxay tilmaameen in salaada taraawiixda lagu tukado guryaha inaan wax dhibihi ku jirin iyo culimada oo gobolka saaxil iyagoo isku xidhan waxaanu shalay tal ahaan isla qaadanay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa rabaanta ka dhiman dadku guryahooda iskaga tukadaan oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin ilaahay baa wuxuu yidhi man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyey annagoo aayaddaa ka duulaynaa go-aankaasaan isla qaadanay taraawiixda inta ka dhiman in dadku guryahooda ku tukadaan salaada sunnaha in la joojiyo oo guryaha lagu tukado masaajidda laga daayo baanu go-aan isla qaadanay hadda si kale marka loo eego shareeca ahaan salaada faralkaa laftiisa haddii roobdo gurigaa lagu tukanayaa dadka had iyo jeer dhangaagaala ee si kale u moodaya salaada faralkaa lafteeda marka roobka raxmadda ilaahay daayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado masaajidka la imanin isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir diiriye jaamic iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka saaxil sheekh maxamed axmed xuseen faraare oo iyaguna kulankaasi ka hadlay waxay tilmaameen in degmada berbera ee caasimada gobolka saaxil waxaa ku yaala 37 masaajid 37-ka saddex way dhisan tahay oo ma shaqeeyaan lixna gacantaa lagu hayaa oo dhismihii baa ku socda 4-6 masaajid ee soo haray ee ku yaala degmada berbera xalayto mid keliya oo lagu tukeeyay salaada taraawiixda ma jiro kaasina wuxuu muujinayaa isku xidhnaanta iyo isku kalsoonaanta iyo waxa weeye ina tiam weer wada shaqeeyayin culimada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo gudido sidaas waxaan adduunka laga hadlayo social distance-ka wixii la odhan jiray ama dadku inay kala fogaadaan in lagu taliyey oo adduunka lagu taliyey faraxalku inay habboon tahay oo arrinka isaguna lagaga gaashaamanaya xanuunkan uu yahay maanta halkaa waxaa loo taagan yahay oo aan anagu u ducaynaa kuna faraxsannahay culimada go-aanka qaatay in salaadii sunna ahayd ee taraawiixdii dadku aadka isugu badnaayeen ay joojiyaan sababta loo joojinayaana tahay danta loo danaynaya ummadda caafimaadkeeda iyo badqabkeeda gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan waxaanu u mahadnaqay culimada magaalada berbera siday ahmiyad isaga saareen in ay nafaha dadkooda u badbaadiyaan aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinaa alxamdulilah culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahannay iskula qaadannay inaynu salaadii sunnahayda taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo maadaama ay marka horeba ta sunnihii ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay dhammaan masaajidadii berbera laguma tukan saasay dhammaan masaajidadii ee degmada berbera isku raaceen aad iyo aad baan ugu mahad celin mubaaragnil telefishinka caalamiga sahan tv magaalada berbera